In ka badan 720 arday oo dhameystay fasalka 8-aad ee dugsiga dhexe ayaa u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dawladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filisha ayaa si rasmi ah u daafuray qaadista imtixaanka isagoo oo waraaqaha imtixaanaadka kuwa ka mid ah u qaybiyay arday soo xaadirtay xarunta jaamacadda Umada oo ka mid ah goobaha lagu qaadayo imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka 8-aad ee dugsiyada gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filisha ayaa guul u wada rajeeyay dhammaan ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay. Maanta oo ah maalin Isniin ah 13 June 2022 waxaa si rasmi ah noogu furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka 8-aad oo kaasoo ka furmay guud ahaan dugsiyada gobolka Banaadir. Imtixaankan waxaa xigi doona imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa isaguna xigi doona oo muddadiisana gadaal aan kasoo sheegi doono haddii Alle idmo. Imtixaanka maanta noo bilaabmay ee ah imtixaanka fasalka 8-aad ee dugsiga dhexe waxaa u fariisatay 27,000 arday gaaraysa arday ka badan 27,999 arday 299 arday ardayahaas ardaydaas waxaa ku jira arday qaba baahiyaha gaarka ah qaba waxaa imtixaanka lagu qaadayaa 69 goobood oo ku yaala gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb qaadanaya 230 kormeere iyo 1,550 ilaaliye ayaa ka qayb qaadanaysa. Waxaa sidoo kale amniga goobahaas u taagan mar walbana gacan weyn ma gacanta ugu weyn ka geysta ciidamada booliska Soomaaliyeed oo goob walba oo imtixaanka lagu qaadayo ayagu amnigeeda gacanta ku haya. Runtii ciidamada booliska Soomaaliyeed waan uga mahadcelinaynaa kaalinta cad ee wax ku oolka ah oo mar walba ay la garab taagan yihiin guud ahaan bahda waxbarashada, gaar ahaan ardayda, macallimiinta iyo maamulkaba. Muddadii maamulka gobolka Banaadir uu gacanta ku hayay waxbarashada gobolka Banaadir, dadaal badan ayaa la sameeyey, goobo badan oo iska xirnaa ama aan dhisnayn ayaa dib loo dhisay, dib loo furay, lana suura geliyey arday aan waxbaranaynin inay wax ku bartaan. Xaqiiqdii halkii aan rabnay weli lama gaarin oo wax badan ayaa nooga dhiman, balse waddadii aan rabnay inaan ku guulaysano oo looga saaro ubadka Soomaaliyeed aqris qoris la'aanta ayaan cagta saarnay. Way jiraan caqabado mataqaanaa naga hor istaagay habkii aan rabnay iyo sida dhaqsaha lahayd ee aan rabno inaan ku gaarno. Laakiin caqabad kasta oo timaada si isku duubni ah ayaan uga gudubnay. Waxaana rajaynayaa inaan tiigsigeennaas ku meel tagno halkii aan hiigsanayna biidnilaal kariin. Ardayda Soomaaliyeed gobolka Banaadir maanta imtixaanku uga bilowday, waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwa ku guulaysta imtixaankaas shahaadiga ah ee fasalka 8-aad ee maanta ay u fariisteen. Maamulka waxbarashada, gaar ahaan agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ayaguna u taagan waxbarashada oo ay kow ka tahay wasaaradda waxbarashada federaalka ah, waxaan uga mahadcelinaynaa dhammaantood sidaa isku duubnida leh, wada shaqaynta leh, hufnaanta leh oo ay ugu duubteen uguna guntadeen suuragelinta iyo taabagelinta imtixaanka shahaadiga oo runtii aan fududayn xilligan siyaasadaha kala guurka iyo doorashooyinka iyo yacni uu dalka ku jiray in mataqaanaa sidaa ugu dhaqsaha badan loo suurageliyay. Marka guuleystayaal, guuleysta dhammaantiin, ardayda Soomaaliyeedna inay ku guuleystaan imtixaanka ayaan rajaynaynaa. Kuwa hadda imtixaanka ku jira
iyo kuwa aan rajaynayno muddo aan fogeyn kadib inay iyaguna imtixaanka geli doonaan. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.